waxaan ku weydiiyay maxaan kaaga amaan lahayd oo naftayda u amaan siin lahayd ma aniga adiga ha ma aniga walaal ha maxaad ay walaal war maxaan kaaga amaan lahayd istajibal horta waxa sheeg maxaad ay walaal maxaan kugu sameeyay waxaan naftayda telefoonkayga u deyn lahayd isha waxa jira waxa ma jiraan ha ee anagu aan sidoo inaad naftayda amaan ii siiso miyanku amaan siiya ha miyadiga amaan lahayd ha amaan ka miyanku amaan siiya haye amaan wadiyasha adiga naftaaduba waa hadaanad sidaad qalbigayga u qaadatay aanad u ilaalinaynin habeen oo dhan waan kaa warwaraa waanan kaa seexan kar waayey in badanna waan kaa meermeereeyey laakiin waan adkaysan kar waayey maalmahaasi waxay ii ahayd maalmo farxadeed waxaan u dhexeeyey shaqada حبيبي بابا يقفر الله يهيني بس كده وانا رابدك ما يوم كوسو كان جريني بطه لا تقنو بطه لا تقنو وحبت امت كاسا عندك ايام بي هيا حبيبي هيا هيا Hello حبيبي وان كور تاغري صبح حبيبي واني سو سوده سو ديار متي وراهم بوان تنادي من كسبي هي انا واني سو دادعايا صبحي احذينو نودينا وا عندوريايو مديل سنغورني Azwa da kankiyo ina de gudinta ba Lolol da yetayo Lolol da yetayo midna Hala da fini Lolol da yetayo midna Hala da fini Farlaab ka dibi Iskutuba da eediyo Uth bigi da sharaf dile Balda keiga kuhale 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 Balda keiga kuhale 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 Digay wuxuu helaban ogolahay darartane Isku duba da eediyo Ay nuqoys kan daqane Baldankayga ku hale Kudawa kudawa Baldankayga ku hale Kudawa kudawa Kuhale kuhale kudawa kudawa diyo gabadhi dambe dirtid aanu kala tagnayna dar had baan kala faatixaysanay wanu jamaal nu wana lagu dhex jira oo walaal dhex guraya oo gacan saddexaad baan ugu jirtaan malaynaynaa hadana mid baas aan kaar qaba ayaa gabadhi dambe suqay dir
سوري ورن الحمد لله حالته ذي ورن نيور تروح كويدي سؤال بقى بمانت ورتني كان أنشح لقول رحضة ما بريوس لسان معول باتي مرينة وحكا خيامينيو أيا بن كريم بوهي ناقو خبوتو وضعبين هايه إمي كان قصو تريك هيك موقع تاي waxaan doonayaa maanta inaad naftada amaan ii siiso maxaan kugu sameeyay waxa ma jiraan ha ee anagu aansaday in amaanka ii gudbiyay ha qorniyo haade من قبل دمبرة ميل أنا كدينا قرن مايو ميل أنا كدينا قرن مايو ساعدة لتاقين ولا أسمان الهين ولا سهور بان الهين بنا كاسن تاقين هنو علا تاقين هي تريس سنين أنا أريد أن تكون عمسا غرطي غرطولي ضوح حاليا مايو een tan imi ka timin shunt macna hadii halkeeda weyn raadin insha Allah weyn heli een tanow een waxaabsa mustaqbalni waxa ugu dhow inanti asmaahayd inantaas dhinci horta waad xumeys een aanu runti taladayda oo ah tala saaxiibtinimo iyo tala waadtin labadaba sax kubro tan la runti macna inanti asmaahayd in raayist waa sax laakiin gabadha ma أكيد كهلا، وجهي صلاة يا، شلي وحق ما هيا، ما أنت مصطفى، فان كهلا بقى، وجهي ولا كويا ما، إن عصام ورد صح الدين وحن حلا يمشيرن، خلا بقول بود عارف إن سمعناها ولا صح، إن أنت أسمع ورد صح ودمر دمر كنا إننا ورجع ونيجي نحس بدي، إن عن صح قولتها لها إن أنت هس إن أنت وتكتب ما راح يمشي هذا arichinina sida ay aan rabno halka uu ku jiro inay runtii xaaladu noqoto laakiin saadu u tag madaxa injaqaad u heli gali
هلو محاطري والله هاي اللي ريه اللي بدلية أرمو علي وحقتك ما غشالو وإذا عدى مدام في شوقي دي حزوة ديسكا بينا وعدتك ويسكا حبيسكا صغرا وعربلي سوق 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 أرمالك كيبا هلالي والله واحد مالنا يا والله واحد مالنا يا إنه وضيق أدرك خطرتها على رأي وار إسماعيل هلو وار بيجي ورهن تي ور بان مغلي محاكي ترى وركن يلا غير يمشي وضيق ما كلك عاي وار مي ليمير ينه والله يبدلوه ما القصة رسالك أن شو جابه اللي جيبي war ismaaciil u dhigiiso ha war nimanka salaadinta lagu ma degdegay ha ku degdegin baan ku adigu de qurban wad ku yaraagto wad yara muhubaysan tahay war de salaadintu lagan kooda ku ekaadaan walaalo war nimankaas war uu ku sigay ma ku sigay nin sigtay min nabad gelinay iska ilaali meel supermarketan ku jiraa waan soo yara adeeganay war ninka sultaanka haddii dagaal kuma yareen walaal laysa tiisimaan noqonay taydi bay noqoto ya demay isagu ma waxaan anagu ahay aqal uu xukumo anuu ku digay odagaad yarkeen waa balaayo wi balaayo aduuna salaadinta de si yaro baa lagu yara dhigaa adigu isku yara tagtaagina dad ka meereysan karto ka meereyso way iga tala walaale waar walaal waxba iska ururin maayo isla tiisa hawato anna taydan wadan doona insha Allah tiyad bin scores almay iska adeega walaalo haye anna magalada ban daawanayo caawa nuur ka baxayaad yaabash haye ha iska adeega haye way walaal way kulay waxaan filayaa shaydaan baydi sidaxay ee sababay waqti kooban in xiriirkiina uu dii uu hakad galo khaladka cabsaha hal ahaado haddana maanta wuxuu runtii diyaar u leeyahay in runtii macnaha uu raali gelin buuxda uu ka bixiyo khaladkiisina uu qaatay yaana runtii maanta isaga waxaan u ahay ergo waxaan jeclaan lahaa runtii wax walba inay macnaha aniga deewajigeyga aad ku qaadid maanta oo asaa ku dhameysid arrinta sidii markuu anigu waxaan ahay macnaha qof jacel wanaagga xiriirkiina iyo in xiriirkiina runtii macnaha hadee uu noqdo mid guuleysta sidii markii horeba macnaha aan u ahaa qofkeena garab taagan maxaad walaal ka leedahay arrinka aad baad umahadsantahay iminkana wiila socdaa waan u yeedhayaa Asma. Okay, tomorrow ni, ikut halah.